wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay daaha ka rogtay gobolka Sool inay si miisaan leh gacanta ugu hayso baabuurka tirsan ciidamada huwanta ah gaar ahaan kuwa uu hoggaamiyo Cabdi Madobe ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qabteen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa deganayd saddexdii cashay ugu dambeysay taasii oo aanay wax iska hor imaadi ka dhicin warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan gobolka Sool ammaankiisa iyo nabadgelyadiisana si buuxda gacanta ugu haya ayaa wasaaradda gaashaandhigga daaha ka rogtay waxana ay sheegtay inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo gobolkaasi ka socda loogana soo horjeedo nabadgelyada midnimada iyo xasiloonida bariga Soomaaliland wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa uu daaha ka rogay inaanay cidna u daba fadhiyin gobolkan gacan ku hayntiisa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland uu halkaasi ka wado damaacii isirahaaneed oo uu doonayo inuu Soomaaliland kaga faramarujiyo hase yeeshee aanu u suurto gelin oo waqtigan xaadirka ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku sugan yihiin dhammaan fadhiisimadoodii dhinaca kale waxaa la arkayay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaafureegaya goonyaha magaalada Irmaan ee Laascaan kuwaasi oo halkaasi ku horjooga ciidamada garaadada ka amar qaata oo ay ka soo xireen wadooyin dhowr ah oo saadka iyo saanada military u soo mari jirtay dhinaca kalena wararka ugu dambeeya ee ka imanaya Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay qabteen gaari iyo maxaabiis ka yimi ciidanka Cabdi Madobe kuwaasi oo si hadaf ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu soo galay waxa si ay bedeleen ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay muuqaal ka duubaan maxaabiista iyo sida oo kale saanada military ay gacanta ku dhigaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada garaadada ka amar qaata waqtigan xaadirka ah ay awood beeleen waxa sida oo kale ku noqday meelahoodii ciidamadii ka soo durdurayay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee sida siyaasadaysan ay doonayeen inay gobolkan ugu la wareegaan maalmihii ugu dambeeyay ayaana iska hor imaadyadii ka dhacay magaalada Laascaanood waxa ka soo gaaray khasaare weyn oo lama filaan ah sida oo kale waxa ay xaqiiqsadeen fariisinka weyn ee uu ciidanka qaranka Soomaaliland ku leeyahay gobolka Sool lagu magacaabo goocada inaanay gaari karin wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed